dalka Djibouti markii uu horeeyay haweenka ayaa ku guuleystay qabashada duqa magaalada Djibouti iyadoo duqa cusub Fadumo Cawaale Cusmaan ay si rasmi ah ula wareegtay xilka waxayna iga warantay waxyaabaha ay seenayso mudnaanta koobaad in markaan soo sharaxaynay waxaan ahayn in barnaamij ayaan ku galnay baahad in kompaanka ku galnay barnaamijkeygaasan insha Allah hirgelin doona een shanta sanadood ee soo socota insha Allah ta'ala barnaamijkaasan maxay hadanay in maanta wixii ka dambeeyaba aan hirgelin doona haday noqoto maxaa ku leeyahay barnaamij aan u hayno haweenka iyo dhalinyaradaba duqan cusub ayaa hormood ka ahayd liiska golayaasha degmo ee ay ka koobantahay magaalada Djibouti iyadoo ka tirsan axsaabta UNP ee hay'ad talada dalka Djibouti Ibrahim Cabdi Aynaashe oo wax badan ku soo jiray hawlaha doorashada degmooyinka iyo gobolada ayaa isna sidan ii sheegay dareenkaygu maanta waa dareen aad u weyn ilaahiba weyni wuxuu ka turjubayaa ujeedooyinka siyaasadeed ان انتي اولالahan ku soo jirnay iyo mashruucii ballaarnaa in ummada soo hor dhignay ay ummadu naga aqbashay hadalladayadii oo dareenkii dadka kiciyay doorashadii oo on boqolkii intii ugu badnayd helnay oo maanta awna tishwish iyo naxaskii aan ka ordaynay in uu mooteerka soo galana soo gali waayay si fiican ayuu ololahaygu u dhacay baan leenahay leeyno natiijo runaan helnay waa ka maanta waxaan cayinay aan u joognaa aan fadhiisinay aan kala wareejinay xilki duqi magaalada madaxda ee xilku ka dhamaaday iyo duqi magaalada madaxda jidiidka oo maanta haweena sidaan hore ugu dhawaaqnay oo haweenkii ugu horeeyay ee la soo doorto ee rag hoggaamiya jamhuuriyadda Djibouti ay ka dhacday taasi waxay dhigaysaa bislaashaha siyaasadeed iyo dareenka siyaasadeed ee ka qabno dalkayaga duqan cusub ayaa xilka kala wareegtay maayarkii hore ee magaalada Djibouti Hussein Abdullahi Qiyad oo isagu ka tirsan ururka Raad ee ka soo jeeda dhinaca bulshada rayidka iyadoo bariyihii dambe ururkaasi uu kala jabay laba garab oo iska soo horjeeda oo kala taageersan dawladda iyo mucaaradka hadaba Aadan Daaliye Deeriye oo ah gudoomiyaha ururka Raad ayaa iga waramay markii hore sidee u arkaan xil wareejin maadaama Djibouti dalkayagan ay tahay waqtigu u horeeyay ay gabadhi ay noqoto duqa magaalada waa guul noo soo yeeray Djibouti hadanahay waa dimuqraasiyad noo soo yeeray hadan Djibouti nahay waxaan insha Allah aan leenahay hambalyo ururka Raad ee duqa magaalada madaxda hayay taladiisa waxa loo ogaanin waliba afku doono ku hadlay tafaraarq siyaasadeed ba ku yimid maanta la xilkiiba duureejinaysan sideed u aragtaa marka arimaha waxa weeyaan shan taasinadood in duqa magaalada madaxda iyo labada community waaweyn anaka taladeeda haynay hadaan Raad nahay Raad iyaha sheehed raadna waa wax jirtay wax la oran kareen oo niba oran kareen raad ma jirto weeyaan waayo maanta iyey gaadhay waqtiga xil wareejista aan xilka uu naga dhamaanayay maantaana insha Allah ay dhacday inaan EMP aan ku wareejino oo doorashadu u dambeysay ku guuleysatay doorashada Djibouti ka dhacday dowlad hoosaadka raad wax jira ma tahay mise ma jirto raad wax jira weeyaan waa wax shan taasinadood maamulka haysay waa wax duqa magaalada Djibouti haysay waa iyada weeyaan maadaama maxay ahaydaan imikana maxay ahaydaan dhinaca siyaasadda aan isku bedeli doono oo madaxweynaha iyaga Ismaaciil Umar Giila aan waraaqad u diray waraaqadan aan ka rajaynayno isagu insha Allah wixii ku qoran inuu nagu duceeyo aan ka rajaynayno insha Allah inta badan qoliyihiinan raad kala jabku ku yimid qaar waxa la safteen mucaaradkii qaar xaqii dawladda iliga waxa inta badan la inagu tiriyaanad gacan saar la leedeen xaqii dawladda arimaha caynkaas maxad nooga iftiimin leed sidaa ogtahay Rabadan Muuse bishii December 30kii markii uu dhaacay wada hadalkii uu madaxweynuhu uu noogolay miiska soo fadhiistaydi waxa dhacay in aan la gaadho in la wala hadlo in arrimana lagu heshiyo teeba kamid ahayd anagu raad hadaan nahay shalay tool hadaan mucaaradka aan dhiciisa joognay in la yiraahdo maxay haydeen qodob wixii aad xeer u leedeen waad helaysiin wixii xeer aan u lahayn madaxweynuhu uu noo ogolaaday wuu nasiiyay Rabadan Muuse VOA Djibouti.